رئيس الوزراء كحجان كحكومة فدرال الصومالية مهدي محمد قوليد قدر أو كسوغان مقالة الضوحة يدلك قدر أي وحا وكل اللقاء رئيس الوزراء أهنا وزير كارمها قدها يدلك قدر شيخ خالد بن خليفة بن عبد العثيت الثاني لبدن مسؤول أي وحا يكغوضا هدلين كولن كودا حوجين تحرير كإسكاشي إيه كده حيا دولة الصومالية يا قدر وقهرين رئيس الوزراء كحجان كحكومة فدرال الصومالية أي دولة قدر يا أمير كدلك سي شيخ تميم بن حمد الثاني ثاني ugu mahadceliyay sidii diirnayd ay ugu soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa dalka qadar waxaana mahdi guuleed uu sheegay in kulamada noocan oo kala ay dardargelin u yihiin mashaariicda horumarineed ee labada dal iska kaashanayaan isagoona sidoo kale dawladda qadar markale ugu mahadceliyay mashaariicda horumarineed ay ka hirgelisay Soomaaliya waxa uuna u ballan qaaday in Soomaaliya dhankeeda ay adkeyn doonto xiriirka kala dhaxeeya dawladda qadar dhankiisa ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dalka qadar شيخ خالد بن خليفة أيات المامي سيدا أي دل كيسا وغاقو أنت هاي سيحو جين تحرير كان لبدا دل إيا لبدا شعب إيا دونا مدنان تلسينا إيا قرشياشا لبدا دل إيه هرتبين تليه dawladda qadar ayaa waxa ay ka mid tahay dawladaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska dalka iyadoona Soomaaliya ay ka hirgelisay mashaariic horumarineed sida dhisidda wadooyinka iyo ilaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha dalka Maryan Cali Noor Maariza CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland